maanta ayaa 10 ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose oo noqday 10kii ugu shaqada badnaa hawlkarsanaa shaqadii ka socotay dawladda hoose sanadkii 2020 ay ka soo gudubnay waxa abaalmarino kala duwan oo qaali ah lagu gudoonsiiyay xarunta dawladda hoose halkaasi oo duqa degmada Barbara xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo waliba agaasimiyasha kala duwan ee waxyaha ay goobjoog ka ahaayeen kula gudoonsiiyeen 10kaasi qof oo isugu jiray rag iyo haweenba shaqaalaha kala duwan ee lagu gudoonsiiyay shahaadooyinka iyo waliba abaalmarinaha kala duwan ayaa ka kala tirsanaa ilaa shaqada ugu hooseysa ee dhinaca nadaafadda ilaa ta ugu sareysa ee waxyaha dawladda hoose ee degmada Barbara hawshan ayaa la sanad walba xilligan oo kale duqa degmada Barbara oo ku abaalmariya shakhsiyaadka shaqaalahaasi ka mid ah ee ugu hawlkarsanaa sanadkaasi dhammaaday waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimiyasha waxyaha kala duwan ee dawladda hoose iyo waliba xildhibaan Cabdi Magubte oo isna ku dardaaray shaqaalaha in ay hawlkarnimada halkaasi kasii kordhiyaan kulankeenani sidii kulamadii hore oo kale inaynu is xusno oo halkan iska xusno oo aynu xusno sanadkii ina dhaafay shaqaalihii mudnaa in la xuso ee innaga inaga midka ahaa sidaynu hore caadadaynu ahayd waxa lagu xusayaana waa shaqa wanaag dhaqan wanaag shaqada qofku si uu joogo siduu u gutay wuxuu kusoo kordhiyey saacadda ay shaqadu bilaabato ilaa saacadda ay ka dhammaanayso qofku siduu u joogo goobta uu ka shaqaynayo intay tahay kiiba mar markuu sanadku dhammaadaba inaan mar aynu shaqaalaha ka isugu yeedno oo aynu ku abaal marino kuna dardar gelino shaqada ay qaranka u hayaan wada insha allahu tacaala oo markan iyo marar kaleba uu kusii guuleystay haddii ilaahay ka dhigo ballanteennu waa shaqo sharaf waxaynu ku leenahay isbeddelka degmadeenna aynu ku samaynay intiinaa soo taagan ee halkaa fadhida iyo inta kale ee aan inoo imada laga leeyahay qasdigu waxa weeyaan in layska warhayo laysna ogaado shaqaaluhuna uu ku baraarugsanaado in ay jirto haddii qofku uu shaqeeyo uu si wanaagsan u shaqeeyo waajibkiisa maro haddaan cidiba ogeyn wuu hamadjabayaa marka dambe isagaaba mororjabayo muddo markuu siduu ku shaqeeya marka dambe isagaaba iska dee faraaba ka qaadaya mar haddaan wuxuu cidiba ka warhaynino hebel uu si wanaagsan baad u shaqeystay loonanin iyadoo munaasabadan ay goobjoog ku ahaayeen ugu yaraan 800 oo qof oo shaqaalaha dawladda hoose ah laguna qabtay sidaa arkaysaan xarunta dawladda hoose ayaa ugu dambeyntii duqa degmada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu halkaasi hadal dheer uga jeediyey shaqaalahaasi waxaanu sheegay sababta ay ku muteysteen 10 qof in la siiyo shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan waxaanu si gaara u dhiirigeliyey haweenka sanadkii hore inaan baynu abaal marinay inagaasi labada gacmood uu laaban yahay haddana wuxuu ka karti badnaa raggii kana shaqeynaya goobaha kale ayaa laga soo xiray waxaa aad ugu faraxsan inay maantana ka mid yihiin shaqaalaha kan lagu abaal marinayo qayb kaloo ka duwan kuwii sanadkii hore aan abaal marinay waxa kaloo farxad weyn ii ah in haweenku degmada Barbareen waqti fursad ka heleen shaqo oo ay boqoleeda 145 ama ka badanba ay maanta ku joogaan degmada Barbara yihiin kuwa cadaadinaya ama ku sii siqaya inay 50-50 ku qaybsadaan haweenku oo shaqada haweenka waxaan u dhiirigelinaa haweenku waxa weeyaan waa dhidibka nolosha ee qoyska weyn aad baan ugu hambalyeynayaa kartidiina iyo aqoontiina iyo dadaalkiina iyo halkaa socotaan waxaan doonayaynaa ka muuqataan inagu manaano cadaaladaha lagu sameeyo dadka hala simo odhan mayna qofka waxa lagu simayaa aqoontiisa kartidiisa dabcanna mayrka magaalada Barbara ayaa saaka shaqaalihiisa oo inta badani halkana ay goobjoog ku ahaayeen waxa uu sheegay inay xor u yihiin xilliga doorashada la gaaro ciddii ay doonaan inay codeeyaan shaqada mina cidan ku siiyey ha ugu abaalhayna haddaboon waa waajibaadu lahaa weyn waa mas-uuliyad ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku dhiibay uu kuu qoray inuu maalin maalmaha kamid shaqo kaa siiyo ha ku cuseyn qalbigaaga adigu waxaad ku doortay adigaa yaqaanaa waxaan doonaynaa inaad ogaatid inaad xor tahay waanaan indhaha tagtaagin oo agaasimaha ka baqanin
وعندها تحتاجنا الحقيقة كبرنا وأنا كل يوم عليه أنا يوم عليه أنا ودنو عليه حرب هاي. وياسين شام علي تلفزيون كعالمي جاه بريشة تي في مقالة ده بربرق.